iyo hoggaamiye u dhaga nugul oo waxay soo jeediyaan sam. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani Barkhad jaamac Batuun oo maanta wareysi gaar ah siinayay telefishanka oo kaybal ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu horeyn waxa uu ku dhaliilay xariga ay u geysteen Abwaan Cabdiraxmaan Abe Soomaalintii shalay ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen. Barkhad ayaa waxa uu sheegay inay talaabadani muujinayso caburin lagu hayo bulshada isla markaasina aan la ogolayn inay soo bandhigaan fikirkooda. Waxay ahayd in la weeleeyo taladiisa muuse biixi guddi madax bannaan uu saaro tacadiyadan annagu inta badan aan maalintii dhowtoole ka hadlaynay jeelasha ka dhex jira in la soo ogaado wuxuu sheegayo hadda wax jira marka ay noqoto cidda markaa mas-uuliyadda gabta lagu ciqaabo. Dalku wuxuu leeyahay nidaam, laakiin tan iyo maalintii muuse biixi talada dalka qabtay inaa yoomin haada waxaa dalkii isku rogay carjuuq dheh nidaam la yidhaahdo xuquuqo iyo xoriyaad gaara ayuu dastuurku u damaanad qaaday muwaadiniinta qaranka. Hadday qowl tahay, hadday qoraal tahayba ay wax ku cabiri karayaan. War waxba inaga qaribana waxaynu toosinno hadday keenaysa in xabsiya laysdhigo oo xabsiyadina noqdaan cadaabul insaan umaddii lagu ciqaabay. Waxaa muuqata tacadii xuquuqal insaan kudlad baa nidaamkan ka dhex abuurmatay. Kudlad qoladii taliskii inay yilay oo kale oo heega la yidhaahdo iyo hoggaamiye u dhaga nugul oo waxay soo jeediyaan sam. Haddaynu ku yara noqono halkaad heegada ku sheegtay ama tiri waxaa jira dad loo isticmaalayo in nidaamka hore aad soo sheegtay ah in dadka ay xidhaan. Dadkaas ma xukuumaddii ka tirsan yihiin mise waa dad gooni ah oo ay xukuumaddu samaysatay? Waa kudlada xukuumadda awooddeeda ku tagri fala oo tiim la yaqiino weeyaan tiimka waxaan sameeyaa oo aan ihtimaam dareed iyo daljacayl qalbiga kaga jirino ku foogan mashaariic iyo masaalix gaara. Barkhad jaamac Batuun ayaa sidoo kale dhaliilo xooggan waxa uu jeediyey wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo ku tilmaamay inay ka gaabisay shaqadii ay bulshada u haysay isla markaasina aanay shacabka u adeegayn waqtigani. Geesta kale waxa uu dhaliilo culus u jeediyey ciidamada booliiska ee Soomaaliland oo iyagana ku tilmaamay inaanay bulshada ugu adeegayn sidii loogu talagalay isla markaasina ay ku tacadiyayaan xuquuqda aasaasi hay-adihii dalka waxaa dhintay wasaaradda cadaaladdu ma jirto oo nin maalintii dhowtoole ka hadlaynay cuqubooyinka jeelasha ka dhex taaga biliskii waxa weeyaan yacnii waxay bilisku xeerinayaan babalahaba oo hay-adii bilisna way dumay. Hay-adihii dadku dulmiga ay ka geli lahaayeen ee cadaaladda ummadda ugu xaq soori lahaa waxay noqdeen meelo awoodda fulinta ay ku tagri falaan. Markaa nidaamkii dalku wuxuu ku jiraa nooc kalebu ayuu socdaa. Markaas ciidadu juuqulaado in la qaado, la xabsiyeeyo, bartaa lagu ciqaabo, maxkamad la'aan, sharcigii midnaba aan la tixgelin, waxayna keenaysaa kacdoonna waxaan. Mar haddii aad dhibaatooyinka waa abwaan ku sheegay hadna aad la qabto dad badan oo haldoora ama abwaana ama dee dadkaa fikirkooda cabiraba aad sheegayso in nidaamka loo isticmaalayo maxaad soo jeedinaysaa? Markaa soo jeedinteedu waxa weeyaan sharciganaha lagu soo noqdo, karaamada iyo sharafta garsoorka ha la ilaaliyo, biliskan la baabiyey lagu adeeganayana in sharafdarada lagu sameeyo laga daayo. Kuwa biliskana waxaan leeyahay madaxda ka ah oo nidaamkan aad u shaqeynaysaan foosha xun leh ee aad dadka intaad qabsataan aad iska xabsiyeynaysaan war dadka ka daayo.